بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن ملك استود دنيا كجوكتان سولو هذا كسولو هذا جنرال كافتان برودكشن وجنرال اتكدع وكرت برنامج جدا عن سوق بي أريجو عبد الله بروانا مرول با أو أي دولة دوني سو إن أي شعب كتاجر كهشو كلية دولة وح أي هشاء عتك الشعب كقبل كبنادر كلية دكان هشيش بالله لقلي دولة تركيا اللي قد دفاع يبدا الصومالية kaliya waxa laga taageeray magaalada Muqdisho shacabka degan maamul goboleedada dalka dawladdu taageero kama haysatmiya maxaa looga waayay magaalooyinka Jowhar Dhuusamareeb Garowe Laascaanood Baydhabo iyo Kismaayo in looga mudaharaado sida magaalada Muqdisho ama looga dibad baxo ama ma looga mudaharaadaba barnaamijku waxaan kugu soo gudbi doonaa xiriirka shacabka iyo dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka bilaabanaya مقدشنا كويك قلب كلبات مدحونا هاي لوتريا ديجي سدلك مصر أو كوا السجن مجال القاهرة دلك مصر وح أي قاتن قوانا إن سدح جسود لقد يجوا هشيس كا سكاشجا حق من لوتريا أو أي وضيالن دوران دولة ده مصر لوتريا سوماليا تاسو كديجن قوات بلارن إتوبيا جهور الكريد دوتا سفر كمدحونها إريتريا ku jooga dalka Masar faa'iidada ugu jirta Soomaaliya iyo saddexdaasi iskaashigooda miisaanka ay ku soo kordhin karto geeska Afrika ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa ku raftiimi doonaa haddii Allaah idmo qodobada iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaan isla eegi doonaa magacaygu Cabdullaahi Balwaan waxaan ahay wariye soo gudbiyay xogaha qarsoon fadlan aniga shaqadayda haygu hifin sano wada dhawaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay in 10 sano loo madax bannaaneeyo dawladda Turkiga si ay halka uga difaacdo cid kasta oo weerar ku ah badda iyo birrinka Soomaaliya heshiiskaasi golaha wasiirada dawladda dhexe ayaa ansixiyay ama meel mariyay baarlamaanka federaalka waa ansixiyeen madaxweynuhuna waa saxay bulshada Soomaaliyeed oo idil arintan waxa loo baahnaa in ay fikirkooda ka dhibtaan oo banaanka u soo baxaan aragtidooda la yimaadaan bal inay ku qanacsan yihiin heshiiskaasi iyo in kale laakiin nasiib darro bulshada maanta dawladda ku taageersan heshiiska 10 sano waa Muqdisho kaliya lama hayo meel kale oo laga mudaharaaday markastana waxaan aragnaa dawladdu hadday dibad bax lagu taageerayo la dhigayna waa Muqdisho banaanbax waxay dawladdu diidan tahay looga soo horjeedo hadii la qabanayo waa Muqdisho meel kale oo dawladda laga taageero haday ahaan lahayd waxay dhibsanayso dawladda lagu garab istaago iyo waxay doonaysa dawladda lagu ogolaado kulli Muqdisho kama baxsan marka arintaas waxaan uga gol leeyahay maanta Muqdisho dibad bax ayaa ka dhacay waxa lagu taageeray heshiiskaasi 10 sano dawladda Turkiga lagu siiyay badda Soomaaliya inay sidee tahay isaga maamulato inay dawladda Soomaaliya ka difaacdo dibad baxasi ama banaanbax lagu taageerayo kama uusan dhicin Jowhar kama dhicin haddu Allah ku idmayo baladweyne kama dhicin Dhuusamareeb kama dhicin Garowe kama dhicin Laascaanood kama dhicin Baydhabo kama dhicin Kismaayo marka dawladda Soomaaliya miyeynin xiriir la lahayn oo ma waxa xumaaday oo ma waxaynan haysan kalsoonida shacabka maamul goboleedyada degan sawtii naloo sheegayay madaxweynayaasha Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle dawladday la shaqeeyaan maxaa loo waayay dad dibad baxaya maxay dawladdu mar qura u diyaari weyday dibad bax lagu taageerayo ama banaanbax lagu taageerayo dawladda dhexe laguna taageerayo heshiiska Turkiga 10 sano loo saxay maxay dawladdu u fidi weysay u ballaari weyday maxay ka dhigan tahay marka in dibad baxasi Muqdisho kaliya lagu qabto micnaheedu wuxuu yahay dawladda Xasan Sheekh inaysan ka talin meel aan Muqdisho ahayn meel aan Muqdisho ahayn inaysan ka talin waana fadhiixad kale waana mid u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan haddii la yiraahdo dibad bax maanta wuxuu ku eg yahay Muqdisho wuxuu ka dhacaa Muqdisho markastana Muqdisho laga taageeraya dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sidee bay dawladdu ku weysay kalsoonida shacabka Jubbaland Koonfur Galbeed Galmudug Hirshabeelle Puntland iyo Qaatumo macnaha rasmiga marka si fiican u dhageysta Muqdisho xataa dawladda kuma ay shacabka degan kuma qanacsana in 10 sano lagu wareejiyo dalka Turkiga badda Soomaaliya ee lacag lagu kiciya lacag degmooyinka la taga gudoomiyaha degmada la waca waxa lagu yiraahdaa gudoomiye dadka xaafadaada degan soo kici
نن كحدو كي مادا قدومي دقمة كحدا بديخشدو كي مانيا مدهضنو كي مانيا ملهم مدهول وذاك مدوابريو صوجفايا حمر ججب حمر ويني هلواء يخشد ورديقلي كاران عبد عشيس بوندير ساسي مركلوسو قرر يا شعبك عيد كالسوري الدولة دكو قبطو او اسكي او صوبرنا بحي ميتشو انت سوحاكو سيدير قدوميوهو انو حافد دي سوكو سوك عينيو لعاك لوقي بيو دادك حوغا اوودو داد اغالي اي اد او ليدتو صومالي داد دقر مقدشنا ايو قانا ملا ملي وعلى سو قرر يا هو يو ينكا تبر تير حاجة نقالها وعلى سو قرر يا ششن دولار على السيا وحانا لغا ديغا شعب كمغالي دا مقدشو انو كوقان عين هشيس كاسي ترقيق الله سي حي طبان سرو مركا مقدشا دي لعاك لغوك عيا كوا كلنا اد كرسوني كو قفتر دولار دا حسن شيخ محمود مجر حرير كان نحيا ما مولادا ايا شعب كدقن دولار دا نحن مالي وزير كارمها قده وحوكوه يهي مقدشو ولا ليالو يا خنطة ليبونه خنطة إلا الشهاغو دوا كجتة دوا هدانا حقيق دا لغا هلين حالا مهيليو لغا مهورتوه كارو نبكا ستو جرا مقدشو كليو وزير كارمها قده وحوكوه يهي ميالك لو كتاليا ملا هدوان لكو إن ما يو وزارده دولة دا كليو وحيكوه يهي حمر مركا هدية عن سكة لأوليغا هدال كدن بيغا مسو غاري دولة دا مقدشو هداني راه دم حيالي ما أركين ميل دولة دا للغو تاغيريو آن حمر آهي marka shacabka degan gobolka Banaadir kaliya xiriir la leedahay dawladda dhexe balse waan arkayna sidana haday ku sii socoto iyo hadii kalaba barnaamijyada soo socda ayaa kugu soo gudbi doona haddu Allaah iimo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa tagay magaalada Qaahira ee dalka Masar labada madaxweyne Masar iyo Eritrea waxay ka wada hadleen sidii looga dhigi lahaa heshiis saddex geesood ah oo ay ku midoobayaan dawladaha Eritrea Masar iyo Soomaaliya taasoo ka dhigan culays xog leh oo Ethiopia ay dareemi doonto qowda Ethiopia hadda ay isbiday iyo xaaladda taagan wakaf iyo kala dheere hase yeeshee saddexda dowladood ee xag military iska kaashanaya ayaa noqon doona kuwo absi weyn galiya Ethiopia inkastoo maalmihii ugu dambeeyay heshiiska u dhaxeeya Masar iyo Soomaaliya oo ahaa mid Ethiopia ay baqdin ka qabtay laakiin hadii uu ku biiray madaxweynaha dalka Eritrea waxay ka dhigan tahay taas saddex waji oo aynan Ethiopia u dulqaadan karin waa culays weyn oo Ethiopia ku soo kordhay waana miisaan culus oo Ethiopia markan ay dareemayso maadaama saddex daasi dowladood oo iskaashi military sameeya ay aad u adag tahay in looga gudbo marxaladaha adag ee maanta dalka ka jira waa marxaladaha adag ee gudaha dalka Ethiopia ka jira iyo damaca Ethiopia ay qabto inay Soomaaliya ku duusho oo ay military-ga geliso gudaha waddanka Soomaaliya laakiin hadii la yiri Masar iyo Eritrea iyo Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya la safar Ethiopia aan ruftay dib u qaysa magalada muqdisho xarunta waddanka Soomaaliya dadku waxay dareemayaan daruufooyin dhaqaale oo aad u xoogan shiidka muqdisho ka jira ma maleysan kartid qoysaskii caasimadda waa wada cabanayaan wax dhaqaale ah oo xasan sheekh markuu yimid hore u dhaqaaqay ma jiro baahida markasta timaada dib u jidid markay timaado suuqyada oo isxira waxay ka dhigan tahay in dadka xukunka wada aynan raalli ka ahayn dalkan inuu hor u socdo asa sheekh aragta waa baahi aragta dadka muqdisho waxay leeyihiin dhaqaale waxa noogu dambeeyay waqtigii farmaajo dadka muqdisho waxay leeyihiin wax kala soo iyo arrin kala kala jaan qaadaysa waxa noogu dambeeyay waqtigii farmaajo ka tagay dalka 15kii May 2022 ilaa maanta aan kula hadlayo caasimadda sidaas ay leedahay dhaqaale xumo aad u baahsan waxayna dadku ku duceysanayaan ilaahay uu damu jidid ina dhaafi irsaaqadu ilaahi baa qoran laakiin markaad aragto suuqyada xirmaya iyo baahida noocaan ah waa koox NGO ah markii dalka la wareegaan waxay ka fikirayaan kaliya qandaraaska imaanaya waxay ka fikirayaan dhulka ay boobayaan waxay ka fikirayaan waqtigaasi waxay cunaan oo kaliya marnaba qalbigooda kuma jirto in akhro loo socdo dadka Soomaaliyeed wax loo qabto ummaduna ay dareemaan dowladnimada iyo sharafta ay leedahay ismalaha shanti sare ee farmaajo iyo labada sano ee xasan sheekh uu joogo nolosha shacabka bulshada muqdisho ku dhaqan balse wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda haddu Allaah idmo intaanu barnaamijka mid la mid ku kulmi doono waa bulwaar oo idin leh meel kastoo aad joogtaan barnaamijyadu waa isdaba joogi marka hore channelka YouTube ka aftahan production subscribe saaro barnaamijyada isdaba jooga si aynan ku seegin daqiiqad kasta barnaamij ayaa soo galaya waa isdaba joog ku soo biir channelka aftahan production intaanu barnaamijka mid la mid ku kulmi doono waa bulwaar oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.